أبريل لابد يكون يستدي تبانك واحد دل كي توبية كدا عايز بدل سياسة ذي ذو عن هري وجد عن دل فعوي كلو وري جدا كرسي كتلا ذا دل كان أيه كسن تناي النظام يسرديد أو قري عارضي أيه لقولك كلو وري جدا شري حكم كا لحسن كهر شعبك دل كان أيه كشري ولا يعبسي أي كقبين إن دل بربروه بروح بس ولا عاسي أيه سكوب بدل يمدمه يو ذا شر قرن raiisul <rezel> wasaare abiya axmed oo noqday hogaamiyuhui ugu horreeyey ee xilka kula wareega si nabadgelyea lixdii bishii abriil labadii kun iyosiddeed yo tobankii ayaa xilligaasi khudbadiisii ugu horreysay ee uu ka horjeediyo golaha wakiilada shacabka rajo iyo ididiilo ballaadhan ku abuurtay shacabweynihii dalka etoobiya oo walaac badani ka haystay rajada iyo mustaqbalka dalkan halka uu caga dhiganayo እኛ ስንኖር ሰዎች ስናልፋፈር ስናልፍ ሀገር እንሆናለን የትኛውም ኢትዮጵያዊ ክቡር ስጋ እናደም በየትኛውም ኢትዮጵያ ክፍል ውስጥ አፈር ሆኖ ታገኙታላችሁ ኢትዮጵያውያን ስንኖር ኢትዮጵያዊ ስንሞት ደግሞ ኢትዮጵያ እንሆናለን ዶክተር አብይ አህመድ ዳያጉድ በዲሲ ኮባድ ባኩይፍቲ ሚይ ሙሂመድ ዳይላ ዳሂ ዲስማሃ ደሎ ወደ ደንያ ሀይ የኢትዮጵያ ለወደ ላይ cafis iyo isesaamax guudna ku baaqay si gaarana waxa uu nabadgeliyo ugu baaqay ururadii hubaysnaa ee muddada dheer liiska argagixisada ku jiray sida olelef onelef iyo gimbod sabad kuwaasoo ugu yeedhay inay dalka si nabada ugu soo laabtaan fikirkoogana ugu halgamaan sidoo kale raiisal wasaar aabiye ayaa ugu baaqay dalka eriteriya in si nabadgelye ah loo dhammeeyo colaaddii u dhaxaysay labada dal miiska wadahadalkana la ysugu yimaado khudbadii saasi ugu horreysay ee uu jeediyey raisul wasaar p ayaa waxa uu ku xusay in wax laga qaban doono sharciyada caqabadda ku ah howlaha dimuqraadiyadda dalka sida sharciga doorashooyinka ururada siyaasadda kan saxaafadda kan diimaha iyo kan ururada bulshada sidoo kalena la furi doono shuruuckar u qaadaysa dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha ilaha dhaqaale ee dalka taasi oo uu ku carabaabay in dalka uu noqon doono mid furfuran oo xidhnaantii hore ka baxa dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga raisulwasaare abiy axmed ayaa intaa kadib qaaday tallaabooyinka hirgelinta nidaamka dib uhabeynta siideynta maxaabiista siyaasadda u xidhnayd ayaa ka mid ahay tallaabooyinkii uu horeyba u qaaday kuwaas oo maxaabiist tobonnaansanna xabsiyada ugu jiray aragtidooda siyaasadeed uu oodda ka qaaday booqashooyinka deegaanada dalka iyo la tashiyada shacabka deegaanada dalka ayaa iyaduna ahayd tallaabooyinkii u ra-iisul wasaaruhu u qaaday si uu la tashado shacabka dalka si loo jiheeyo lona jangu iyo siyaasadda iyo geediga cusub ee dalka la rabo in lagaga dhigo mid ka duwan sannadadii badnayd ee dalkani soo jiray qaabkii uu dhaqmayey tallaabooyinka kale ee xusida mudan lixdii sanna ee u raisul wasaare abiy axmed uu talada dalka hayay bogaadintana mudan waxaa ka mid a booqoshooyinka uu ku tegay dalalka dariska ah gaar ahaan waddamada jabuuti kenya somaaliya iyo elitariya halkaas oo weelitariya uu kula saxeixday heshiis nabadeed dhiggiisa dalkaasi asiyaase fawarqi iyadoo la xusuusan yahay in elitaria iyo etoobiya uu u dhaxeeyey khilaaf dhanka dhulka ah oo soo jiitamay kaas oo sabab u noqday in labada waddan derbi adag oo isku socod la-aana u muddo ku dhow soddon sanno ay ka dhex jirtay taas oo aan cidina cid u tallaabi jirin waxaana ra-iisul wasaar abiy axmed uu tallaabadan u qaaday si deg dega isagoona si geesinimo leh ugu dhiiraday inelitariya oo dal ah walaalo geeska afrika ka mid a ay nabadda kursiga wadahadallada ee nabadda isugu yimaadaan lana jebiyo xayndaabkii lakala dhex dhigay shacabka walaalaha ah etoobiya iyo eriteria taasoo markii kubad soddon sano kadib taariikhda inta eriteria ka go-day etoobiya ay diyaarad ka socota dalka etoobiya ay ka degtay magaalada asmara ee xarunta dalka eriteria nabadayntaasi iyo go'aanka geesnimada leh ee uu ku sheegay in ethoobiya diyaar u tahay fulinta heshiisyadii algeres si nabad labada dhinac ay u helaan waxa uu raiisul waaare abiy axmed ku mutaystay biladda caalamiga ah ee nabadda ee nobel peas price taasoo loo aqoonsaday oday nabadeed oo geeska afrika u soo baxay For 2019, to Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali for his efforts to achieve peace and international cooperation, and in particular for his decisive initiative to resolve the border conflict with neighboring Eritrea. madaxbanaanida guddiga doorashooyinka dalka ayaa ka mid a tallaabooyinka sida geesinimada leh uu u qaaday ra-iisal wasaaruhu waxaana markii koowaad loo doortay qof ka aragti duwan dowladda inuu hoggaanka komishinka doorashooyinka dalka qabto halkaasi oo iyadana ay waddamada daneeya dimoqraadiyadda dalka etoobiya ku ammaaneen ra-isal wasaaraha hannaanka ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda oo markii koobaad dalka isbeddel weyn lagu sameeyey ayaa si weyn u soo jitay indhaha caalamka muhiimad gaaran ah waxa uu raiisul wasaare abiyu siiyey dumarka taasoo sababtay in jagada madaxweynenimo ay qabato haweenay sidoo kalena wasaarado waaweyn ay maamulaan waxaa markiu horreysay bayaan sharci lagu aasaasay golaha arrimaha islaamka ee dalkani etoobiya si ay uga jawaabaan su-aalaha dadka muslimiinta dalkani ay qabaan oo ay ugu horreyso inay helaan nidaam sharci iyadoona xusid mudan in dalkan etoobiya muslimiinta ku nool ay dhibaato ka haysatay helidda aqoonsiga diintooda iyadoo wadankan intii uu soo jiray ay dadka muslimiintii ka ahaayeen kuwo laajib ku ah balse raisul wasaare abi axmed ayaa xayndaabkaasi si geesinimo ah leh u qaaday isagoona jabiyey waxa uuna raiisaul wasaaruhu ka mid dhigay diinta islaamka diimaha xuquuqaha ku leh dalkan waxaana taasi u sababtay inay maanta soo bataan bangiyo iyo hay-adaha maalgashiga dalka taasoo sababtay in ay dadka islaamkii ka faa-iidaystaan hay-adaha maalgashiga dalka sida bangiyada taasoo markii koowaadna dadka islaamka i ay heleen shuruucda maaliyadeed ee islaamka ku salaysan si ay u helaan in ay maalgashi ka qaadan karaan bangiyada dalkan oo awal aan lahayn laanta islaamiga ah waxaa dalka dib ugu soo laabtay ururo siyaasadeed iyo qurbojoog dalka ka mamnuuc ahaa kadib fulfurnaanta uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay taas oo iyada qaarkood ururadii dib ugu soo laabtay dalka laga qaybgeliyey siyaasadda ama nidaamka dhismeed ee dowladda dalkan ethoobiya o ay maanta xubno ku leeyihiin ururada mucaaradka ee siyaasadeed raiisul wasaare abiy axmed ayaa tallaabo kale oo si weyn usoo jeedatay indhaha shacabka dalkan ethoobiya u qaaday dhismaha dal loo wada dhan yahay si wada jirana qomyadaha dalku uga dhex muuqdaan waxa uuna tallaabadaasi ku sifeeyey mid dalkan dhismihiisa sii xoojinaysa iyadoo meesha ka saaraysa kala sarayntii siyaasadeed ee inna ay ahayd mulkilayaasha inna ay ahayd loyedyayaasha waxaana dibu dhis uu ku sameeyey qabdhismeedka xisbiga talada dalka hayay kaasoo markii koobaad ay si wada jira loo dhisay xisbi loo wada dhan yahay oo lagu magacaabo xisbiga barwaaqo soomaaliduna ay door weyn oo muuqata ku yeelatay maadaamo shacabka soomaaliyeed ay yihiin dab firfircoon oo dunida ka dhex muuqdaadhanka siyaasadda iyo ganacsigaba waxaana somaalida nidaamka cusub ee xisbiga barwaaqo u u suurtogeliyey inay fadhiistaan kursiga talada dalka laga go'aamiyo waxayna kartidoodii iyo fufunaantooda siyaasadeed ay u goysay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga barwaaqo xilal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ayna abid hore uga qaban dalkan etoobiyana ay ku heleen isbeddelka dalka ka dhacay taas oo waktigan mas-uuliyiin sare ay ku leeyihiin dowladda federaal waxaana taasi ka mid a jagadii ugu dambeysay raisul wasaare dor pi axmed uu mudane aadan faarax ugu magacaabay jagada awoodda raiisul wasaare ku-xigeen taasoo ah boos keliya uu ka sarreeyo jagada raiisul wasaarenimo isbeddelka ka dhacay dalka lixda sanno ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay degaanada dalka iyadoona deegaanka soomaalidu uu noqonayo degaanka koobaad ee si habsami leh saamayn weyn ugu yeeshay dhanka nabadgelyada iyo horumarka ama aandhihi karnaba waa deegaanka gurtay hoobaantii isbeddelka dalka ka dhacday waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey dhaqaalaha waddanka oo xoogga la saaray waxsoosaarka beeraha iyo barnaamijka horumarinta cagaaran iyo weliba mashaariicaha waaweyn ee dalxiiska iyo sidoo kale biyo xidheenka abay oo guulo laga gaadhay buuxintiisa iyo dhamaystirkiisa deegaanka soomaalida oo ka mid ahaa goobihii ay ka dhaceen dhibaatooyinkii iyo tacdiyadii ugu badnaa dalka xarunna u ahaa ciidamada militariga ee dalka muddo dheerna fulin colaadeed ahaa malaayiin dadyna ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacayay kuwo kalena ay ku qaxeen ayaa isbeddelkii kadib noqday goob nabadeed iyo goob horumarineed taasoona sababtay inay dib ugu soo noqdaan boqolaal kun oo dadkii deegaanka ka barakacay ah kuwaas oo maanta nololsha iyo horumarka deegaanka iyo dhismaha cusub ee ku socda magaalooyinka deegaanka qayb weyn ka qaadanaya iyadooyna xusid mudan tahay in dibudajin iyo soo dhoweynba loo sameeyey mas-uuliyiinta iyo xubnihii ururka onolef ee nabadda qaatay kuwaas oo si nabadgelya ah u wata nolol maalmeedkooda deegaanka soomaalida ayaa bulshada dalku indhaha ay ku haysay tan iyo isbeddelkii kadib si weyna waxaa hogaaminta deegaanka ee wakhtigan ay uga dhex muuqdeen saaxadda siyaasadda dalka